waddanka iskandinaafiyaanka markaan ku baxnay waxlaha ilow igula cajabta badnaa. Alxamdulilah, meel baan booqanay, meelaha qofku waxa la dadku hebel noloshuu ka dhacay oo beertu ka dhacay iyo waxaasaa la dhahaa. Nin baan booqanay meel ay ku badan yihiin dadku oo waxaan yaalahan sharaabka iyo waxaa lagu cabo beertu galay oo kale aha. Dad fara badan baa markaa Jazaa'iriyiin iyo Nijaariyiin iyo Maqaarib iyo Ciraaqiyiin iyo Soomaaliya dad badan baa meesha joogay. Marka yar Soomaali dhaha ayaan ka dhexgaranay, yarka magaciisa Taahal dhaha, yar layska yaqaana ayuu ahaayo in badan yacni ilaahay subxaana wa tacaala nolosha ka dhacay buu ahaa, laakiin ilaahay wax khayr badan u waafajin doono. Dumarku waxay leeyihin sifata raxma ayaa ku badan, sifata waxaa ku badan iithaar inay wax dooraan baa ku badan, sifata tawaaduc inay hoos isu dhigaan baa ku badan, sifata almunaasara inay u gargaaraan iyadan wax cunin bay odageeda waxseen, iyadan wax cunin bay aabaheed siin, iyadan wax cunin bay hooyadeed siin, iyadan wax cunin bay ilmaheeda siin. Nin baa gabadheeda waxay ku tiri waa la ammaano isagoo la sheesheegay artay oo khudbada uu macaaya waa nin fiican, waa nin fiican war khudbada iyo fiicnada ninkan ana saba ugu ahbay tiri. Markaas ninkan azer buu ka soo baxay isagaa sheekhe seed saba ugu noqotay. Waxay tiri gabadhii marka ana idin tusi doona maalintii khamiista ahayda jumcada ay soo dhammaanta oo kale. Marka wuxuu yidhi maxay tii weyneed ba wuxuu ku yidhi adi maxaan kugu jeclaada. Marka qur-aan bay meel la aada waxay tidhi ilaahay ba wuxuu yidhi wasaabiquuna saabiquuna ulaa'ika almuqarrabuun waa ka soo wada horreeyay tir waxaan odhan muqarrabad baana waayadi waa rag baa laga hadlaya moogtahay. Tii saddexaad tii labaad ba wuxuu yidhi maxaan adiguna ku mudatay jacaylka oo inaan ku jeclaado. Markaasa waxay tidhi ilaahay ba wuxuu yidhi maadaama jacaylka saas uu tigtigsato saas uga hadashay su-aasha aan kugu soo gabagabaynaya waxay tahay kale aan dib u noqdo sheekh cabdiraxmaan jijiriga weli jacayl ma ku dhacay? هذا جعلك و الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا الله يسود ولا الله نبركي ملك استود أدونك جوكتان آد بايني سلامينا وبرامش كي حيسها بنا أين بنا ودسوك جسين وبرامش كي سؤالها سفيركا مانتا سيني موقتا waxa horteena fadhiya maadiha ka gaadhe sheekeena sheekh cabdiraxmaan sheekh cabdiraxmaan jigjiga loo yaqaano. Sheekh cabdiraxmaan markuu soo dhawoo safiirka islaamka soo dhawoo. Maasha allah aan dhowahay, jazaakallah khayr, allah ku barakeeyo. Waa kaaga mahadcelinaynaa waqti aad noo soo hurtay ijaaniskaana siisay. Anagu og inaad mashquul badan tahay iyo safarkaaguna aada u adag yahay. Waxaan rabnaa marka hore waa su-aalaadka safiirka la yidhahda, su-aalaadka safiirka islaamka waa su-aalaad lagu baranayo culimada taariikhdooda iyo culimada kaftankooda lagu ogaanayo. Marka waxaan rabnaa horta marka hore inaan barano waa kuma sheekh cabdiraxmaan jigjiga maanta halkaas iyo Itoobiya iyo jigjiga aan aadaynaa ilaahay idinkii. Marka inaan barano sheekh cabdiraxmaan ayaa rabnaa. Marka sheekh cabdiraxmaan magacaagu saddexan, jigjiga maxay kugu baxday, meesha ku dhashay, soo dhow ustaad. نحمد الله ونصلي على رسوله الكريم. أول الحمد لله خير ويه كلي وأنا كعود الدارن هيا يو أهرن أن كعادة دكتي ماها كل هدوين سؤاليه قبرك هين وان إن شاء الله واسكو دين مكر ينا كيرين أنا هين سيدا ووشا يا سفيركو مقعيق عبد الرحمن معلن آذن حسين سمتر بالها وحان كل شيء مقالة السلحات gobolka Fiiqeed ama nagob loo yaqaano. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waaye ustaad, magacan cabdiraxmaan jigjiga, sheekh cabdiraxmaan jigjiga xagee kugu baxday? Kolley naxwaha waxaa la dhaho qad yakuuna calaman bilqalba waxa la dhaho qofka markii wax loogu yeedho inta badan isaga ayaa macruuf uu ku noqdaa. Magaalada jigjiga waxbaan ku baran jiray ilaa 8 sano meelahaas, 7 sano anoo yar baa nimid ilaahay fadligiisa. Kadib muciidu darsi baan u ahaa ardadii, ayaan u ahaa darsiga ugu soo celin jiray. Kolley un ilaahay fadligiisa weyaan wax walbaba, ina allaha laduu fadlin cala annaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Un markaa darsiga aan ku soo celin jiray iyo meesha ardayda aan ugu yaraha tugtug roona ayay cabdiraxmaan jigjiga ay bixiyeen iyo meelaha uun laysugu yimaado oo ilaahay fadligiisa haddana uu qofka dee ilaahay baa subxaana wa taala yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Isaga qofku wuxuu doono ugu darahaya, hadday cod tahay, hadday soo tahay, hadday waxay doona, hadday tahay fahma, hadday tahay ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala fadliga iyo gallada. Laakiin xilligay sii intishaartay magaalada Muqdisho ee ahayd markaska hidaaya, sheekh Siciid raxmatullaahi calayhi bayaan aan ku qoraa
dadku nadee aad u badnaayeen ayuu wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Jigjiga ha ku soo dhawaado ayada markii hore iska qarsoonayd halkaas markaa ka intashaartay ma sha Allah Allah ku barakee wa maasanta sheeqana waan fahanay suu ku yimid magacaasi waxa rabnaa marka sheeqana su'aalahan waa su'aalaha iska kaftana waa su'aalaha iska baafurana marka dhalinyarada ama culimada ama yaani bulshada Soomaalida inta badan waxay ka rabtaa inay ogaato culimadooda iyo kaftankooda inay bartaan culimadooda insha Allah ta'ala marka waxaan ka rabnaa ustaadi intaad daacwada ku jirtay imisa sano amalay ahayd adu alxamdulillah laga soo bilaabo 98 ila yoomina hada wa alxamdulillah inta waska dhax socona waayahay dadkuna waa muslimiinta waa saddex nooc oo musliman fil islam iyo musliman ala islam iyo musliman lil islam marka inuu ilaahay naga dhigo muslim lil islam ayaa saga dhax socona insha Allah Allah ku barakeeyo wa ku baad erineyna su'aashayna kale ustaad waxay tahay marka adduunka maraysay in waxa tahay nin oo socod badan oo adduunka diinta faafinaya tahay marka inta adduunka wadamada aad maraysay ku xisaabsan dabcan Yurub iyo Aasiya America meel kasta waad martay waad aragtay marka imisa wadan ayaad martay ustaadiya ilaahay fadligiisa kulli wadamo badan baan maray aad u garan mahayo kulli hadda tiradoodii oo cadad mahay laakiin taqriiban 40 dowlo malaha inay iska gaadho waa laga yaabaa Afrikada iyo Aasiya oo dhan khaliijka oo dhan carabaha inta ugu badan Scandinavianka asaguna aan u maray 8 dal iyo inaan ka maray duwalal Maghrib meelo fara badan South Africa meelo badan baan maray alxamdulillah ilaahay fadligiisa oo uu adduunyana maana u tageen oo daacwada iyo khayr uu ilaahay subhanahu wa ta'ala aan allahumma alhiqna bi salihin aw an lahayn oo dadka salihiinta iska daba soconay allah ku barakee ustaad wa ma san tahay su'aashayna kale waxay tahay ustaad madama aad intaas daacwada ku soo jirtay intaas oo sano aad daacwada soo watay 98 kii laga bilaabo ilaa maanta 2022 kooda ay tahay aad daacwada ku jirtay qofka markuu daaci yahayna wax badan uu la yaabo arkayaa wax badan uu ka farxad gelinayo uu arkayaa marka inta adduunkaas maraysay ama aad daacwo fulinaysay ama aad yaani diyaarad saareed maxaa ku yaab badnaa oo noloshaada ku soo maray maxaas kugu farxad badnaa noloshaada soo maray soo dhow kulli su'aashaas waqti badan bay u baahan alxamdulillah waxyaalo fara badan baa de qofku markuu socdaba adduunyada dhan baa iska wada cajab al cajaaiba oo adduunyada dhan baa iska waxyeed aha laakiin ilaahay fadligiisa subxaanahu wa ta'aala qofku inta badan waxyaalaha cibrada ooga kordhaya ila nabiga kaleey salaam waxa daaim al fikr mutawazil al ahzan laysa lahu raaha fikr joogta ah online ah iyo murug joogta ah online ah ayuu aha nabigu laa yahda lahu baal uma xasilin jiray nabigu baal markii uu arko ilaahay dadku wuxuu ka doonahayo iyo ummadu siday u taalo yaani laba isqabanaya ma aha ummadii waxa laga rabo iyo waxa ilaahay uu ka rabo marka meelo badan inta badan horta markaad dadka waxaan kula talin lahaa haddii dadku inta badan isbitaalada ay booqdaan yaani waxyaalo fara badan cibr fara badan baa qofku u kordhaya haddii sidoo kale booqdaan ay booqashada ku badan meelaha jeelka dadku ku xiran yahay oo kale daacwada oo kale dadku markay ilaahay dirtii aad u dhax socotay qaflada dadka qafladeysan aad booqato ayaa insha Allah ta'ala iyadana waxyaalo fara badan iyo cibrooyin fara badan baad arkaysaa wadanka ilaahay subxaanahu wa ta'ala fadligiisa ilaahay baa iska leh la hawla wala quwwata illa billah laysa walaysa li shay Allahu rabbuna wa lahu kullu shay wadanka iskandinaviyaanka markan ku baxnay oo ahlaha igula cajabta badnaa alxamdulillah meel baan booqanay meelaha qofku waxa la dadku hebel noloshu ka dhacay oo beertu ka dhacay waxaas la dhahaa nin baan booqanay meel ay ku badan yihiin dadku oo waxaan yaalahan sharaabki iyo waxa lagu cabo beertu galay oo kale aha dad fara badan baa markaa jazaairiyiin iyo Nigeriyiin iyo Maghrib iyo Iraqiyiin iyo Soomaali dad badan ma meesha joogay marka yar Soomaali dhaha ayaa ka dhaxgaranay yar ka magaciisa taahal dhaha yar la iska yaqaan ayuu ahaayo in badan yaani Ilaahay subhanahu wa ta'ala nolosha ka dhacay buu ahaa laakiin Ilaahay wax khair badan uu waafajin doono yarkii baan soo raacay masaajidka ayaa keenay dadku way la yaabeen war ninkii soo taaha ma aha ninkani Ilaahay fadligiisa yarkii hooyadii waxay isugu dambeysay 12 sano sidoo loo sheegay aabihii buu hoodla ayuu ku indhabeelay ninkii baan alxamdulillahi tarqiibina markii dambe hooyada ma garanaysa meeshii deganayd may buu yiri ma garanayo laba ilmood lahaana waa laga qaatay baasboorkiina waa laga qaatay kadib yarkii alxamdulillah Ilaahay fadligiisa hooyadii baa soo aadnay oo markii hooyadii bildhaantisa aragtay ba way dhacday markaasaan nidi maxaa balka kaco waxay tiri wax mar walba waxaan ku duceysan jiray Ilaahayow Ilaahayow ciidamadaada ay bixi baan ku duceysan jiray alxamdulillah ninkii intii 4 cishaa ayuu nala baxsanaa
intii nala baxsanaa quraanka ayaan ugu celcelinaynay meel fiican juzca ma ayuu soo gaaray noloshiisii baa soo noqotay labadii ilmood bii ilaahay u soo celiyay baasboorkii bii ilaahay u soo celiyay xataa dowladdii baa ku faraxday khuruujkii buu sii ziyaadiyey ilaa quraanka dhowr iyo shan iyo toban jis oo markaa uu marayo wuxuu aaday markaa wuxuu ku baxay maraakiis ayuu ku baxay xajka ayuu tegay ninkii ducaadda ugu waaweyn buu maanta ku jiraa marka waxyaalaha alxamdulilah waddanka dad badan baa soo islaamay laakiin yarkaa sidaan oogu farxay malaha 280 baa kasoo islaamtay intaan scandinavianka dhex soconnay laakiin yarkaa soomaaliga saan ugu farxay ilaa imankadan aan ugu faraxsanahay ma yaxala taasa ugu sii weyn waxyaalaha kolley waxyaalo badan baa jira laakiin taasa ugu sii weyn nin kalaa jira isaguna mar aanu yar norway aanu ku kulannay oo marka waxaan booqnay yar yaqaana afkooda yaqaana ayaa ila booqan nin wasiir buu ahaan jiray marka ninkaasi markii aan booqanay aan u sheegnay inaan soo booqanay meesha ka wasaaraddiisa ka wada shaqayn jiray nin wasiir soo maray saadiqa markaa ma ahayn laakiin hore u ahaan jiray buu ahaa markaasa wuxuu yidhi adigoo afrika ka yimid maxaad ii sheegaysaa anigu wasiir baan ahaan jiray shahaada masterana waan haystaa ba masterra waan haystaa saasoo kale maxaad ii sheegi kartaa markaasa waxaan ku yidhay horta in afrika midabku ilaahay baa bixiya wax sii macno weyn maaha haddii masterad haystaan anigu bhd baan haystaa baan ku yidhi adu markaa waa iskaga dhicin hayay markaasa wuxuu yidhi